gudoomiyaha degmada Kismaayo Umar Cabdullaahi Farawiin oo ay weelinayaan Xubna Saraakiil ayaa kormeer shaqo ku tagay suuqyaraha degmada Kismaayo halkaas oo 18ka November 2022 amarka soo baxay xafiiska gudoomiyaha degmada Kismaayo muddo 4 maalmood ah loogu qabtay inay ka guuraan ganacsatada hareeraha wadooyinka ganacsiga ku leh suuqyaraha degmada Kismaayo oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan Kismaayo isla markaana uu ka jiray ciriiri dhanka wadooyinka ayaa lagu guuleystay in la baneeyo wadooyinkii ciriiriga ahaa ganacsatada degmada Kismaayo ee ganacsiga ku lahaa hareeraha wadooyinka suuqyaraha ayaa u hoggaansamay amarkii ka soo baxay duqa degmada Kismaayo iyagoona ganacsigooda geeyay xarunta suuq weyn ee dhowaan dib u dayactir lagu sameeyay gudoomiyaha degmada Kismaayo Umar Cabdullaahi Farawiin oo kormeerka kadib la hadlay telefishinka dowlad goboleedka Jubaland ayaa bulshada degmada Kismaayo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda degmada Kismaayo. Maanta waa 12-ka bishii 2021 waxaa ku ekayd muddadii aan u qabanay in la furo suuqa suuqyare gaalgacanada u xirnayd. Arrintaas waa fushay, suuqiina waa furan yahay, wadooyinkiisii oo dhammaan waa furan yihiin. Arrintaas ammaanteeda waxaa iskale ciidamada qalabka sidaa qaybeeda kala duwan oo shaqadaasi aad u qabtay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasan Allah idinka siiyo. Runtii shaqo adag bay qabteen oo bulshada loogu shaqaynayo. Kana mid ah arrimaha ee bilic soo celinta magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ee Jubaland. Waxaan rabnaa qodobkaasu wuxuu ahaa suuqa qaybtiisa koowaad. Waxaa haray qaybtii labaad oo ah sandaqadaha laga hor dhistay guryaha iyo luuqyadii wadooyinkii la mari jiray oo 6-6 mitir ahayd oo nin walba gurigiisi 4 dhinac uu kaga xirtay sandaqadkii la jistay. Arrintaas iyaduna waxay noqonaysaa fayska labaad. Warqad baanu ka soo saari doonaa haddii Alla idmo saacadaha soo socda. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo in la fujiyo sandaqadaha ku dhegan oo ridihii guryaha ku dhegan oo ridihii xiray, dukaamadii xiray, bakhaaradii xiray, wadooyinkii dadka ka dhexeeyana xiray. Injineeraha u diri doonaa waa la calaamin doonaa mid kasta oo wadada ku jirta oo khatar ku ah amniga, oo khatar ku ah wadada maritaankii baabuurta iyo dadku marayeen dhibaato ku ah. Iyadana waa haddii Alla idmo waa waxaa laga saari doonaa go'aan, waa la fulin doonaa asbiyaha soo socda. Qof kasta oo magaaladan ku nooli waa inuu ka qayb qaato quruxda magaaladan. Waxaa u horeeya ganacsatada suuq yara degan. Haddaanu idinka qaadnay dadkii wadooyin ku xirnaayeen, waxaa la idinka rabaa wadada inta roog inaad dhigtaan, inta aad dhigtaanba inta kaa ku dadaan wadooyinka suuqa galo dhan inaad sida hadda wadada qayb ka mid ah u samayseen in inta kaa loo sameeyo. Taasi waa codsi. Ganacsatadana waa iska aragnay qaybo ka mid ah arrintan. Waxaan doonayaa in la fuliyo. Annagu waxaanu samaynaynaa inaanu wadada wixii caqabad ku aan ka saarno, idinkuna guri walba mitiraad ka horeeya waxaa rabaa inuu dhiso oo dhagax interlog dhigo. Sidaasna maxay ahayd ay magaalo qurux badan uga sameyno. Ballanteenna waa ahayd annagu waa kasoo baxay qaybteedii, qaybta labaadna waa fuleyna, qaybtii nooga hadhay. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubaland, magaalada Kismaayo.